qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxay ku dalbadeen in doorashada dalka xilligeeda ay ku dhacdo oo aan dib loo dhigin. Sidoo kale odayaasha ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin buuqii maanta ka dhacay golaha shacabka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka warbaahinta la hadlayna waxay dhaheen: waxa weeye waxaan u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay ku maamadaa umusha, wixii u dana ilmaha u dana, wixii shacabka u dana maa idinkana idin dara. Joojiya fowlada, maanta maalin khilaaf maaha. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo taariikh mid hal mid taariikh u lahay, maantana cimri tagaad ceeb ku jisant, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, ninna ka cabsan maayo. Madaxweynaha keliyaan weligii ra-iisul wasaarihiisa iskhilaafin baa lahay. 3 bilood ayaday ku hartay baad maanta la leeyahay waa la iskhilaaf. Waa maxay? Waa cimri tagay ceeb laguma jisimo. Soomaaliya ha midowdo. Shirkii ummadda Soomaaliyeed dhuusamareeb ay ku soo shireen oo dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka qaybta ka ah shirkii dhuusamareeb lagu qabtay ee dhuusamareeb 1 iyo dhuusamareeb 2 iyo dhuusamareeb 3 oo lagu ballansanaa ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxaa go'aankood ahaa inay taageeraan. Waxaan ka digaynaa in dalka iyo dadkaba xasiloonidooda lagu hayo inaan dastuurka la baalmarin. Constitution uu leeyahay dalku yaan la baalmarin, inaan la baalmarin baan annagu aan leenahay oon ku adkaynaynaa weliba. Dhanka kale, waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha dhaqanka beelweynta Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Shirkan waxa uu qabsoomay dhowr arrimood oo maanta in laga hadlaahu ay muhiim tahay. Midda hore waxa weeye inaan taageerno gogoshii ka dhacday galmudug, qaasatan caasimadeeda dhuusamareeb. Gogoshaasoo islaaya wax badanay xallisay, wax badanay soo dhaweysay. Waa uga mahad celinaynaa dalo gobolada galmudug gogoshaas ay maaragtay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda iyo shacabkeedaba, laguna ijaabobay runtii. waxaa kaloon u mahadcelinaynaa madaxda dowladda qaranka ama federaalka haddii la yiraahdo, iyo dowlad goboleedyadii inta isugu yimid ku heshiiyey oo wuxuun ku heshiiyey oo waxla soo dhaweynaa, iyagana waa u mahadcelinaynaa, waana ku taageeraynaa. Guud ahaan heshiiskaas waa soo dhaweyaynaa, waa abshiraysanaynaa, waxaana leenahay meeshaas ha laga sii wado. Qodobkaas waa halkaas. Waxaa kaloon rabnaa inaan ku darno haddii la soo gaaro xilligan oo kaleeto, dadku way kacaamaan, shakiga iyo walwalkuna waa bataan. Waxaa kaloon ka digaynaa in doorashadu aysan waqtigeeda ka daba marin. Annaga waxaan soo baranay oo sunno noo aheeday runtii, dadkun ay ku ijaaboobeen dowladnimadii Soomaaliyeedoon islahayn waa ku wanaagsan tahayna muddo badan lagu soo daadihiyey oo 2 goor waxaad ogtihiin xabar in dowlada iska bedeleen. Arrintaas waxay ahaaday hididiilo muuqatay ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo culisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socoto la sugaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka, labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waqtigeeda dhaafin. Ugu dambeyn, waxaa kulanka laga soo saaray war saxaafadeed ku aadan kulanka odayaasha Muqdisho maanta ay ku yeesheen caasimadda dalka. War saxaafadeed Sabti 25 July 2020, maanta oo taariikhdu tahay 25 July 2020, kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, cuqaasha siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka ku nool Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxa ay ka soo saareen qodobada soo socda. 1. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Waxaan sidoo kale bogaadineynaa in lagu heshiiyey in doorasho la wada ogol yahay ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. 2. Waxaan ka digaynaa in dalka la geliyo hubal la'aan siyaasadeed, taasoo keenaysa qalalaase siyaasadeed, mid abni iyo mid dhaqaale.
سدح وحان مرنبا لأقبال كرين مدكرارسي مركا او دماغو وقت هيا ده دستورغا ايها دلك افر وحان اوغو باقينا مدحة دولة فدرالكا اي دولة قبالي ده اينا دمائستران هشيسكا دورشوينكا ايكو غاري اندو سمرهب شان وحان سو جيدينينا اما او سو جيدينينا قدون كلابادا اقل بارلمانكا جمهورية فدرالكا سوماليا يعني سوء عليان وضع شقينتا بارلمان كسي لوغا روها ولها وحكوالك اه بارلمان كا دل كان اللوغا قد بيو حلقا كالقورك اه وبالله توفيق عبد الكريم على هذا قوب جوك مقالة مقدشو.